Maanta waa 7 shan guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaana cutubiye ka tirsan ciidanka boolisku gaadhay ka ciyaar ku soo bandhigeen garoonka kubadda cagta ee banaadir ee magaalada Muqdisho ciidanka booliska ayaa shacabkii daawanayay dabaaldegooda u soo bandhigay habka waxqabadkooda iyo awoodda ciidankooda garoonka ay soo buuxdhaafiyeen qaybaha bulshada waxa gobjo ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mas'uuliyiin ka socday labada gole wasiiro iyo waliba diblomaasiyiin ka socday safaaradaha beesha caalamka ku leeyihiin magaalada Muqdisho muqaalka cutubiyada ciidanka booliska waxa barbar soconayay muqaal qurux badan oo ay soo bandhigeen carruurta ay ka geeriyoodeen haliyadii booliska ciidanka booliska oo maanta soo bandhigay wax ka duwan wixii hore looga bartay waxa hambalyo u diray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay in dawladdiisu ay ahmiyad gooni ah siin doonto dhismaha ciidanka booliska iyo dhamaan ciidamada qalabka sida. Wa alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Wa waxaan halkan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo iyadoo ciid ee kulan badan uu jiro saacado badan ay joogtaan aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaya. Allah mahadkale oo suurta geliyay دقان سنت قوري تطوات الشهادة كسور آساس كي عيرمانا بوليس كسور ماليات وحالي يا همبليو بودهان سراكيشا سراكي الحيقين لها دبلي دا يو قويسسكو ميل كستي سوماليات عيرمانا بوليس كسور ماليات وهو يدي عيرمانا قلب كسيدة وأساسه فوق عندما سلوبتا يا عندما سردونكا عندما البوليس وحي سومرين مرحلة كالدوان يا ظروف آد يا آد وارك ولي بعيتا هاي صدن كي سنة وقودا بيسي لكن وها حسيت مدن إلى شاقلو عندما عندما البوليس انتو طبرا بيقين إلى يوصل نقضان kura dib ugu soo noqdaan ciidamadooda dib ugu soo noqdaan waxaan doonaa inaan halka ka sheego inta badan waxaan sheegnaa ahun inta badan waxaan sheegnaa sheegaa waxaan ficilayn laakiin waa inaan bilaawno inaan sheegno waxa wanaagsan oo ciidankeena booliiska ay qabteen inaan sheegno oo aan ku faano inaan ku faano ciidanka booliiska leeyihiin halyeeyo halyeeyo ilaahay qarnimada soomaaliyeed halyeeyadaas waa idinka waa idinka oo u dhabar adeegay duruufihii adkaa ee dalku soo maray oo diiday inaad ka qayb gashaan dagaaladii sokeeye oo aad badbaadiseen qarnimada soomaaliyeed
dadkaasi waxa ugu horeeya oo aan doonaynaa inaan tilmaanno oo naga tirsan oo badbaadiyay qarnimada Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed waxaa ka mid ah General Jaamac Cilmi Maxamed oo halkaas fadhiya oo badbaadiyay keedkii ciidanka booliska Soomaaliyeed laga soo bilaabo markii ugu horeysa oo laas aasay oo hal isan ka lumin sidii booliiska oo ooyadii ciidanka qalabka side loo aas aasay wuxuu naga mudan yahay salaan wuxuu naga mudan yahay xushmo wuxuu naga mudan yahay wax walba oo dalkan uu leeyahay maxaa yeelay waa rikoob keliya hadda hay marka loo fiiriyo ciidanka qalabka sida lama sheego magaciisa waa inaan sheegno General Jaamac inuu badbaadiyey institutionka inuu badbaadiyey oo qof walba oo soo maray ciidanka booliiska taariikhdiisa iyo waxba la hayo waxaa jira General Abshir Haashi Dakhare oo isagana ku jiraan wadaniyada lahayd taariikhdii Soomaali waxaa badbaadiyay Abshir oo ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa aliyay Soomaaliyeed taariikhdii Soomaaliyeed waa badbaaday waxaa badbaadiyay nin idinkayna ka tirsan yaa badbaadiyey General waa ku mahadsanta waa korneelku waa sarkaalkii badbaadiyey kaydkii wasaaradda arrimaha dibadda ee sirta ahaa waana ciidanka idinkayna ka tirsan waxaa intaas dheer dadkaasi waa astaan qaran weeye oo loo baahan yahay cid walba oo Soomaaliyeed inay sheegto dunduuniso walaagooda iyo waxay qabteen haddaynu sheegin halyeeyadeenna dadkeena oo wanaagsan haddaynu sheegin waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa ah inaan lahaanaynin taariikh waxaan ka sheekaynaa oo ka hadalnaa qof dhib sameeyey waa inaan bilaawno inaan sheegno oo ku tartanno dadka wanaagga ka shaqeeyey oo koway ka yihiin dadka badbaadiyey qarnimada Soomaaliyeed saddexdaas iyo kuwii u dhintay siyaasadda dowladda ee kal ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama inaan xoojino oo aan dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa kow ka ah oo aan doonaynaa ciidanka Soomaaliyeed inay noqdaan ama ciidanka booliiska ciidan ku dhisan cadaalad dhexdiisa ciidan aanan asxaan u sameynin qof gaar ah qof gaar ay soo dhaweysanaynin ama qabiil inaan ku soo dhaweysanaynin oo lagu soo dhaweynayo qofkaas waxtarkiisa soomaalinimadiisa wadaniyadiisa kartidiisa iyo aqoontiisa oo aan doonayno inaan tababaro badan furno haddii ilaah yiraahdo waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alle waxay u baahan yihiin sidaad maanta ku aragteen bandhigii halkan ay booliisku soo dhigeen intaasna waa tusaale kooban weyn waxaa intaas dheer inaan xaqiijino xuquuqdooda inaan xaqiijino oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida aan xuquuqdooda aan xaqiijino oo aan u dhammaystirno hadday tahay mushaaraad hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay daryeel kale insha allah haddii la yiraahdo kii naga geeriyooda kii naga baxa caruurtiisa annaga ka mas-uula sida caruurteena halkan joogto kale oo maanta noo sameynayay wacdaraha iyo maharajaanka noo sameynayay waxaan halkaas idin kugu darayaa Janaraal Bashiir iyo Janaraal Bashiir Goobe iyagu naftigooda caruurtaasi ahaan jireen halkaasay ka yimaadeen marka kii naga baxa caruurtiisa annaga ka mas-uula annagaa korinayna waxbarashada iyo noloshooda annaga siinayna haddii ay noo koraanna waxaan siinaynaa muhiimadda ugu sarreysa hadday noqoto shaqooyinka dowladda maxaa yeelay wadaniyiin halgamayaalyaa dhalay waxaa intaas dheer oo intaasoo dhan aan u samaynaynaa
إن أن عيدك مورل كيف كرو قادنه إن أن عيدك مورل كيف دسمه أو قفل به عيدنا أو صنعه وكبق ما هي رحاق بر رياتهم وهذا ما ليسان دلكينا وهذا ما ليسان دتكينا وهذا ما ليسان دينتينا إيا مستقبل كعروتنا وهذا ما ليسان مركا قفكستا ومواضنا إنو سنكبق غيرنا وهذا نغدر قلنا نغدر وهذا انت أصدر وهذا لو باقي عينك طلبك سيقودهان قارهان بوليسك إنه كسبان شعبك الصوماليات شعبك الصوماليات شعبك الصوماليات هدين الهيسن أو تاقيرو كالسوني وين هيسن حوقين وحن قرأيا طعب خسارو القرأيا ما هي لأنه ما هيسن بقولكم لما بقولكم وعيدا ما هيسن وحن هيسن أنا وإنه وإنك هدين شعبك الصوماليات أين هيسن دوشي ويفواريسا وهنا تكون هاي سكرتان شعب الصوماليات عدالد شعب الصوماليات وحقوها ليس تاغيرولا هي كالسونيولا إنا عدالد وصليسان ما هاي العدالد وحي كبلا منيسا استيشن كبوليسك هي كبلا منيسا ماكي هويا ما الماء هويا يدي ما يدي ما لان أما قف دبا تيسن وحن ربا بدكاس عدالد ونناسيسان وقو بي نكفدية إنو وحسها كقرو وح رسمها كقرو قف قدالن كاهو ديب كوانا وصوى قبطو عدالدو ميسا سكبلا بانيسا سي اي ديو بار ايسانا اني سي سحو بارتو او ايس الملايقين ايبدين سيغا حقيق ايس الملايقين اي روكا شاكتو اي او قد بيسو مارك حير الالية الا محكمة عدالدو وحي كبلا باتي هوس اذيك اذي كبلا باتي شعبك صوى الاهداد دونسان انا هارتان نيدونا يتاقيرونا وحن لو باعية هي إنا عدالتكو نقدام إنا عدالت بصميسان وحن كوهيقة ولو باعية هي شعب الصومال دينا كفي الأيان إنا نونا حريصتان إنا تقرقارتان كوة تبرتير أمبالاسد يالأركيمي هداد أركتان طف نباتي سنين إنا قدين أو هريكا قادان طف عن إنا هريكا قادان طف حانوصان إنا هريكا قاد هداد أركتان بقوة يالو نغاقل أتكعيسا وهوية فرقية نوبحية النغاية كوة وإلهي إيمانك كقالي وبيتا ونحري صلاحين فرقية نوبحية تي قد هوا الشيء عيدك بوليس كبهيس لقب وقفك على دلعسينا يلو دلعسية أقول تيسا كرتي بيسا ودنيه بيسا يحرفت بيسا لو دلعسية ولو دلعسينين قف سياسي ورقب صوقوري لو دلعسينين طلبات إيهات كالسوني كالرانسان شعبك الصوماليات محايا لي إياه هو يوحن دفاعينه إياه هو يوحن ربنا إينا دفاعنه تنسد حاد إسكاشي عالم وحالقا ربها جاوكا إيو سراكيشيس إلي حوق ساران إلي عالم كلام عاملان أو هيشيسي الله سوق قاران أو كاني نقفة كذا هلكن أي دبنا أغسو عيلين كلا الملكة ستيجوغنا دوك ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmayaa wiilashaan waa wiilashiini waa wiilashiini wal arkaysan maanta waxay noo soo bandhigeen waa maqleysan inay naftooda u hurayaan difaaca dalkooda iyo deegaankeena inay u hurayaan shacabka Soomaaliyeed waxaan waydiisanaynaa inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida booliska iyo hooga iyo nabadgudda iyo taliska maxaa ku raahdaa asluubta kullu wadina siyaal oo ay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan maxaa yeelay maalin walba waa noo dhimanayaan oo naftooda noo haligaayaan waxaa la doonayaa marka annaga inaan garab ku siino si hawshooda ugu fuudeyno dowladahan oo anigu aan madaxweyne ugu ahay waxaa ballanayaa muhiimadeena koowaad inaan siinayno ciidamada qalabka sida guud ahaan wax kasta aynu u qaadato inaan xuquuqooda u keenayno wax kasta aynu u qaadato inaan tayo siinayno tayo oo kor u qaadayno wax kasta aynu u qaadato inaan training iyo tababar siinayno haduu la yiraahdo si ay ula tartamaan caalamka intiisa kale insha Allah haduu la yiraahdo
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.